waxaana wareegtadan og lagu siiyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee jamhuuriyadda somalilan waxaanu madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan kuyidhi wareegtadan sida aada la socotaan xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan kartaa sidaa daraaddeed wax aan gartay laga bilaabo taarikhda maanta inaan idinka qaado xilalkii aada hore u hayseen ee ahaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibaddaiyo iskaashiga caalamiga ah geesta kale madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan ayaa wareegtadan ku sameeyey magacaabid madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi markuu arkay dastuurka jamhuuriyadda somalilan madaxweynuhu markuu arkay aqoontooda kartidooda iyo waayaareegnimadooda madaxweynuhu markuu ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan markuu sameeyey latashi madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi waxa uu go'aamiyey in cabdirasaaq muuse faarax cawad laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda dhallinyaradiio ciyaaraha ee jamhuuriyadda somalilan in wasiir ku-xigeenkii wasaaradda horumarinta maaliyadda rooda jaamac cilmi cabdulle laga bilaabo taarikhda maanta ay ahaato oo loo bedelay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibaddiiyo iskaashiga caalamiga ah in salebaan jaamac diiriya guuleed laga bilaabo taarikhda maanta u haado wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee jamhuuriyadda somalilan waxaana wareegtadan ku seexan madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi